kala sameystaan inay guursadaan isku dayda adiga inaad muqdishinta joogto guursamaayo sharciga maraykanka wuxuu dhigayaa hal naa keliya guursada saxiib intaa ay tahay kun saxiib waa yeelanka intaa rabto waa yeelan kartaa mar haddaad guursatid hal naa ka badan ma guursan karto maadaama haddii ay ku yimaadaan booliiska ay ku dhahaan maxaa u guursatay labo naagood aad tiraahda dhaqankeena ayaa dhigaya inaan dhaqan u yaqaanaan diimaha dhaqankeena dhigaya inaan laba naag guursado ay kuleeyihin booliis hadday istiriraan naagahaas adan ku xireena marka naago way istirirayaan marka amnigaa la sugayaa marka waxaa guursan kartaa hal naag aniga hadda ma rabo inaan naag kale guursado hadma ku laaban karo amerika haddaa ku laabta hal naag guursado waa la xiraya marka waa la xiraa qofkii in laba naag saddex afar guursado marka hal naag ka badan ma guursan kartid amerika marka adigii kole anaga diinteena afaray u banaysay ragga naagaha ma ogola ma ogola naagaha in la guursado ma ogola naagaha amerika mamnuucay ka tahay laakiin adiga diinta dhaqanka anaga aan leenahay inaad weynaysay inaad sharci aa dhowrto kay kula qurux badnaada rafaadi kuu marsiinaya naaga haddii la guursatid waa rafaadeysa ku rafaadinaysa hadaa naag la guursatid adaa dee gabar ku imaata ku dhahda bal musharax burka waa isfahanay bal iyadoon cidna kalena gaarin aan iska isqarsanno maxaadma ma yeelen ma yeelen ma raba inaan naag kale guursado hal naag ina ku ekaadaan raba wax kastaa dhici karo okay ama soomaaliya mis qof kale soomaali soomaali hal naag qofka xagga hadda ku jirta hal naag ka badan ma raba inaan guursado ma soomaaliya mis waxaa waa dadka kale xagsoomaali waa dadka waxaa jirta musharax burka horta calaamad aa kaga gedisantaa sida calaamadaha adiga jismigaaga ku yaalo kale waxaa laga yaaba inaad xaraga ka tahay laakiin soomaalida aaday ula yaaban dhaqamada sidaas tana tan waxa waaye nabar ay kasoo baxay marka waxaan ka xishooday inuu gondolaari loo maray dadka gondolaarida inay gasho loo maleyn marka xinno hadda soo baxay waxaa jira on trimin xinihii hore wuxuu ahaa brown cilaan la marmarsaday leh lagu dhiidiijiy hadda xinno waxaa soo baxay gaduuda on bain marka xinihii ku dhuftay lakiinshumis camal u egyaha lakin waxaas dhahay musharac burka tatuga ku yaalo tatu ma waa xinno lakiin marka la fiiriy waa shumiskaas maxaa keena marka xinaha sida loo maraya waa la yaqaanaa saadaa jeclaysta anaa jeclaystay inaan ku dhufto nambarkaas aan ku qariyo waata waxaa horta faniyaa tahay marka si loo fiiriyo musharaxa keliya faninimada inuu dad dhexgalo inuu dad sabre la galo dad ixtiraamo laga hayo waa adi hubaalna inaad guuleysanayso waa la ogyahay taas waxaa jirto waxyaabaha markaan faninimadaad usoo laabto heese aada u jeceshahay jirto heesahaas maxaa kugu kalifinaa jeclaato wallahi aniga hata amerika intaan joogay amerika heestoodaan dhegaysan jiray marka markaas soo laabtay youtube-ka heesaha aan qorto lisuba sida kin jaamac nimcadareen farxiifiska waxaasaan daawadaa iyo xasan aadan samantar heesahaasaan daawadaa aan dhegaystaa aana daawadaa intaa jeclahay hadda intaa soo laabtay ayaan dhegaystaa youtube-kaga aan ka soo saartaa gaari mara qaar adoonan hees aan ogahay daaranay ma dhaqaaji sidaa la dhamadhaqaaji hees aanoo daaran digaaga waa ku shaqeeya dhalinyaro badan oo isoo raacday gaarigeega soo raacday ayaa yidhaahda adoo hees dhegaysanaya ma wadid gaariga marka waa iska dhegaysta waa iska raacma isku dayda heesaha dhegaysatay inaa ku luqays heesaa miihi ani heesaa kuma fiicni kuma luuqayn wali hal ilab hadaa isku dayda maxaa ka dhigi lahayd oo maxay heesa adiga kugu dabacsan oo dhegaysato heese waxaan jeclaa kin jaama heeseaakama heesta ay leedahay oh my love heestaas iyo heesta kale ay leedahay heesaasaan jeclaa taasaa dhegaysataa waata marka si loo fiiriyo musharax burka kubadda cagta sa isku tihiin saaka waa ciyaari jira dhalinyaranimada laakiin america saakar lama ciyaaro baskeda laga ciyaaraa marka saakarka waxa waaye qoduubaa jiro ma la ciyaari karo laakiin marka muqdisho joogi jiro inta dagaalka dhan eediyadii waa ciyaari jiray saakarka saakarka ugu jeclaa premier league aan daawada horyaalka koowaad oo ingiriiska ka jiro ayaa america ku daawan jiray iyo footballka maraykanka seahawks iyo waxaasaan taagarsanaan jiray iyo saakar waxaan taagarsanaan jiray siara sanders waxaan maqlay inaad leedahay ood milkiilo ka tahay xarun lagu dhaqo dharka ma jirtaa xaruntaas aan soo gaartay benway weliga ma yaalan xarun dharka lagu dhaqo ma yaalan weligay waxaan lahaa community dadkaa shaqa geenaya xarun ma yaalan dharka lagu dhaqo.